waxaan rabnaa halkaan runtii inaan mar kale inta uga digno ee dadka ee webiyada ee hareeraha jooga oo aan ognahay inay saameyn karto fatahaadu inay mar hore ka sii tashtaan inay ka wareegaan waxaan joognaa mar kale inta baqaarkii hay'adda maaraynta masiibooyinka oo ka direyno raashin aan ugu talagalnay dadka ay saameyn doonaan ee fatahaadaha oo rabnaa inaan kaga sii hor dhacno kuwaasoo runtii aan ognahay inay meelaha ugu daran ay tahay beledweyne iyo hareeraheeda taasoon caawa halkan ka rarayno raashin aan u dirayno magaalooyinka ku hareeraysan beledweyne oo aan rabno inaysa intaysa go'doomin in la gaarsiiyo wax allaale wixii aan heli karno sida raashinka marakanaacada iyo bustayaasha ama waxyaabaha ay ka hugan karaan qabowga iyo waxyaabaha noocaasa waxaan rabnaa hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay ku dadaalaysaa inay ummadda soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqayso inay uga digto xaaladaha jiro waxaan rabnaa halkan runtii inaan mar kale intood uga digno dadka webiyada hareeraheeda jooga oo aan ognahay inay saameyn karto fatahaadu inay mar hore ka sii tashtaan inay ka wareegaan waad arkayseen maanta roobkii ka da-ay magaalada baydhabo culeyska uu lahaa roobab intaas ka badan ayaan filanaynaa marka walaalayaal waxaan ka rabnaa waxa la yidhaahda alniinada waa roobab aada u tiro badan oo fatahaad iyo flash flood ama daadad runtii ka soo rogmanayo buuraha keeni karo waxaan rabnaa marka inay dadku ay taxadir muujiyaan annaga ka sodma ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinla joogno inaan intaysan dhibku imaanin idiin nimaado inaan dhibku markuu yimaado idinla joogno inaan wax alla wixii aan qaban karin aan qabanno annagoo ka amar qaadanayno madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo prime ministerka oo mar kasta nagu ta'diidiyo inaan ummadda soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqayno ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4